filimkeen maantana wuxuu ku bilaabanayaa laba gabar oo lagu kulmo magacaabo Mia iyo Amy, waxayna la nool yihiin aabahooda kaasoo lagu magacaabo Louise Dender. Labada gabar hooyadoodu waa ay dhimantay, haddana waxay la nool yihiin aabahooda. Sida muuqatana, gabdhaha waxaa ku adag in aabahooda asagoo keligiis ay la noolaadaan. Kadibna aabihii ayaa go'aansan inuu laabto hooyadii si ay ula koriso gabdhahan. Ayada ilmahana waxay qabtaa xasuus gaabni iyo wadna xanuun, sida dadteeda markii ugu horreysay aragtay gabdhaha ma aqoonsanayso, laakiinse markaas kadib ayay soo xasuusanaysaa. Kadib haddana waxaa arkayna Mia iyo walaasheeda Amy oo aad ugu xanaaqsanay kasoo tageen Chicago, halkaas oo ay ku noolaan asxaabtooda iyo hooyadoodii dhimatay. Sida muuqatana waxay imaadeen meel cusub iyo asxaab cusub, waxayna dareemayaan cabsi. Intaas kadib markay dhameeyeen cashadii, waxay soo aadeen qolka si ay u seexdaan. Kadibna Mia ayaa fiirinaysa dhanka daaqadda, waxayna arkaysaa wax la yaab leh kaasoo ka iftiimaya geedka hoostiisa, laakiinse maba aysan ku sii mashquulin. Kadibna iyada Amanis waxayna soo wadaysaa ayaga si ay u seexiso. Maalintii xigtayna waxaa arkayna iyadooda oo gabdhihii soo kacinaysa iyadoona ku dheeysa kaalay si ay u listaan lo'da. Gabdhahana ma yaqaanin si wax loo liso, laakiinse waxay isku dayaan inay caawiyaan. Kadibna waxaa la gaaraya waqtigii iskuulka, gabdhihiina waxaa u maanaa baska iskuulka si uu wado. Kadibna Amy waxay gaariga la fuulaysaa walaasheeda, laakiinse waxay arkaysaa wiil aad uga heshay kaasoo magaciisa lahaayo Patrick, waxayna la fadhiisanaysaa asaga. Kadibna waxaa arkayna in maalintii ugu horreysay iskuulka inay ku adkeed ayaga. Xataa Amy waxay maalintaas dagaal la gashay gabar lahay Kimi. Kadibna Amy ayaa ugu tagaysa walaasheeda dukaanka, waxayna ogaanaysaa in saaxiibkeeda Patrick uu ka shaqeeyay dukaankan. Haddana waxay arkaysaa nin lahay Willy, kaasoo asagana ku dhahay guriga iyadeen meel u dhow ma ku arteen wax la yaab leh. Waxaasna waa isla wixii ay artay walaasheeda. Kadibna ayagoo soo laabanaya waxay arkayaan Kimi, isla markaasna Kimi ayaa isku tagtaagaysa labadii gabar mar labaad. Kadibna waxay ku soo laabanayaan guriga ayagoona aad u xanaaqsan. Markaasna waxay aabood ku dhahayaan marba inaan meeshaan joogno. Aaboodna wuu ku xanaaqaya, wuxuuna la hadlayaa si xun. Kadibna wuxuu ku qaylinayaa ayaga asagoona ku dhahayo, qasab ayaa ku joogaysaa meeshaan. Kadibna habeenkii markii la gaaray aabooda ayaa u imaanaya asagoon rab inuu raaligeliyo. Wuxuu na wada albumkii sawiradii hooyadooda. Kadibna wuxuu tusaa in hooyada ay ku nooled gurigan ayadoo ku faraxsan. Amyna waxay markaas ku dhahaysaa haddii hooyada ay meeshaan ku nooled ayadoo ku faraxsan, sidoo kale ay xusuus badan ku lahayd meeshaan. Bis waa meesha aan joogina hooyo darteeda. Isla habeenkiina Mia waxay fiirinaysaa daaqadda, waxayna arkaysaa isla iftiinkii la yaabka lahay. Kadibna waxay qaadinaysaa telefoonkii walaasheeda, waa ayna baxaysaa ayadoona bilaabaysa inay muuqaal ka duubto waxyaabihii arkaysay. Kadibna waxaa arkaynaa faras haliyay oo mucjiso ah. Kadibna Mia waxay kusoo noqonaysaa walaasheeda iyadoo hurdayso, waxayna bilaabaysa inay kicinaysa ayadoona tusinaysa muuqaalka ay soo duubtay. Amyna aad ayay u yaabaysaa. Intaas kadibna Mia ayaa u tagaysa aabeheed si u tusto muuqaalka, laakiinse waqtigaas aabeheed hadalkeeda wax weyn muusan kasoo qaadaynin. Kadibna maalintii labaad ayadii walaasheedu waxay aadayaan dukaankii, waxayna la hadlayaan odagii wiili ahaa ayagoona weydiinaya xog ku saabsan xayawaankaas, laakiinse maysan u sheegin arkeen oo ay soo sawireen xayawaanka. Miyana markii odaygii su'aashii weydiisay asagana wuxuu ku dhahayaa xayawaankaas qof walba oo taabto wuxuu siinayaa nasiib, waana xayawaan haliyay ah. Sida dadteedna way adagtahay in qof walba uu dheedheel ku arko. Ayadana waxay dhahaysaa kawarna haddii aan kutso, miigu caawinaysa in aabba aan ku qancinno noocelii Chicago mar labaad, sababta anaga meeshaan ma jeclin. Asagana wuxuu ku dhahay okay, waan aqbalay heshiiskaas. Maalintii xigta habeenkeediina Amy iyo Mia waxay aadeen isla meeshii si ay u soo helaan xayawaanka, waxayna bilaabaan inay raadiyaan, laakiinse markaa ma aysan helin. Miyana aad ayay u xanaaqsantaa waqtigaasna way ooyneysaa, laakiinse silan filan waxaa soo baxay iftiinkii lagu yaqaan xayawaanka inuu meesha joogo. Kadibna faraska ay kasoo warbaxay labadooda, gabdhiina waxay wateen xadhig, waxayna bilaabeen inay ugu xiraan qoorta si uusan uga baxsanin. Kadibna waxay u soo laabanayaan guriga si aabood ugu sheegaan, laakiinse aabood waxna umuusan jeedin marka laga reebo xarigga dhaqaaqayo. Isla markaana waxaaba ogaanin in xayawaankaasi arki karaan labada gabdhood oo keliya, aabahoodna maba arki karo. Kadibna Amy iyo Mia waxay soo wadayaan faraskii, waxayna gelinayaan xeradii xayawaanaadka. Kadibna iyada ayaa maanaysa xerada, iyadana waxay sidoo kale arkaysaa faraskii. Isla markaasna iyada ayaa ku dhahaysa, waxaad la mid tihiin hooyadiin oo kale, sababta waxay arki jirta waxyaabahan oo kale. Ayagana markay ogaadaan in hooyadu ay xataa hore usoo arki jirta faraskan, aad ayay u yaabayaan. Waqtigaasna labadii gabdhood waxay la noolaayeen faraskii, ayagoo weliba aad u xanaaneyn jiray sababtoo qofka ayaga ahayn ma arki karo. Sida dadteedna gabdhihii waxay bilaabeen inay farxaan, sidoo kale ay ku qacaan noloshii magaalada ayagoo nolola xayawaan naadira. Maalin maalmaha ka mid ayadoo faraskii uu xorada ku jiro, waxaa imaanaya nin raba inuu ka faa'iideysto sixirka uu faraskan leeyahay, laakiinse faraska ay iska celinaya waa uuna ka fogaanayaa. Kadibna iyada ay arrinta ogaanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo weerarto ninkii, laakiinse ninka ayaa ka cararay. Kadibna iyada ay kasoo dabordayso, dhulka ayayna ku dhacaysaa, waxaana soo gaaraya dhaawac. Kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka. Maalintii xigta ayagoo iska socda waxay arkeen Kimi, taasoo ayd gabadhii kibirka badneed. Kadibna waa ay weeraray ayagoona isticmaalaya faraskii unicorn. Kimina aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa bis igadaha mar labaad midinta daansan doono. Amy iyo Mia waxay soo aadeen dukaankii si ay wiil u tusaan faraskooda, laakiinse odagii ma aysan arkin. Kadibna waxay soo aadeen isbitaalka si ay iyadu u tusiyaan faraska.
isla markaasna waxaa laga yaabaa inay caafimaad markii aragtay faraska sababtoo ah faraska wuxuu leeyahay sixir. Intaas kadib markay soo galeen isbitaalka, awooddii faraska awgeed dhammaan ilmihii xanuunsanaa isbitaalka joogay waa ay caafimaadayaan. Isla markii u tagan ayadoona waxay ku dhaayeen taawo faraska si ay u caafimaado. Ayada ayaa ku dhahaysa, maya aniga weligay kuma noolaan sixir, alxamdulillah caafimaad ayaan ku noolaa. Waxayna dhahaysaa, faraskan waa inaan u celinaa meeshii aan ka keenay, sababta wuxuu inoo keenayaa dhibaato badan. Ninkii jooga xerada kaasoo raba inuu xado, hubaashii mar labaad ayuu imaan doonaa si uu qaato faraska. Anaga sidaas ayaan ku dhaawacaynaa faraskan miskiinka ah. Kadibna Amy iyo Mia waxay aad ugu xanaaqeen go'aanka iyadooda. Intaas kadib markii gaariga soo raaceen sidoo kale uu faraskii la socdo, waxaa ka hor imaanaya koox dad oo la socda Willy, kaasoo raba inuu ka xado faraska. Isla markaasna waxay awoodaan inay weerar ku qaadaan sidoo kale ay faraskii ka dhacaan. Kadibna waxay isaga cararayaan meeshii. Dhan kale Amy iyo Mia waxay go'aansan inaysan ka aamusi doonin arrintan, sidoo kale waa ay ka arsan doonaan qof walba oo ka xado faraska. Kadibna Amy ayaa waxay la xiriiraysaa Patrick, asagana wuxuu ku dhahay, aniga ayaa idin caawinaya, waxaan idiin sheegaa meelaha Willy laga heli karo. Kadibna waqtigaas Amy waxay arkaysaa gaariga aabeheed waa ayna soo wada raacayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Willy asxaabtiis oo soo aadaya suuqa lagu iibiyo fardaha, waxayna rabaan inay faraskan ku iibiyaan lacag aan caadi ahayn. Kadibna dhibaatooyin magaalada ka dhaca awgeedna Amy iyo Mia aabahooda Louis ayaa dhahayo, waa inaan u laabanaa Chicago sidoo kale aan ka tagnaa dhibaatadan. Ayagana waxay dhahayaan, meesha ayaan ku haysan abti mana ka tegayno. Waxay kale u sheegaa inay haystaan faras unicorn, ayagana ku dhahayna aamin, haddii aadna aamin weysan ayadina weydii. Dadkaas arkaysna xataa waxay noo soo waran inay faraskeen naga qaataan. Kadibna aabbihi ayaa dhahaya, hagaag, hadda waan qanacsanaa, sidoo kale adinka ayaa idinla jira wax walba aad rabteen. Kadibna waxay soo aadeen baarkii halkaasoo Willy asxaabtiisa ay joogeen. Markay meesha tageenna waxaa la hadlayay Willy, ayagana waxay kula talinayaan inuu faraskaas iska fasaxo, sababta ficilada uu sameynayo wax uu ka faa'iidayo malahan. Laakiin sasa kuma qanacsana warkan. Isla waqtigaasna Mia ayaa faraskii xarigga furaysa, waa ayna la carareysa iyadoo faraska saaran. Laakiinse Willy ayaa wuxuu rabaa inuu joojiyo ayada, nasiib daradiisina wuxuu awoodi waa inuu joojiyo. Dhammaan dadkii meesha joogana waxay arkayaan gabadhii oo hawada ku duuleyso, sababta ma jiro qof arkaya faraska. Kadibna Willy waxa u dulqaadan weynaya arrinta, wuxuuna kasoo daba qaadanayaa faraskiisa. Kadibna wuxuu raggiisii ku amray inay kasoo daba baxaan si u soo ceshadaan faraska. Isla markaana waxaa ogaanayaa in farasku uu leeyahay awoodo dheeraada markii Mia saaran tahay. Arrintaasna Willy ma uusan ogeyn. Kadibna Mia aabeheed ayaa la soo raacay dadkii galgaariga, waxayna isku dayeen inay ka dabaortaan Willy, laakiinse Willy ayaa awooda inuu xarig ku qabto faraska. Laakiinse Mia iyo faraskeedu waxay ku dhacayaan meel god halisa, Willyna waa uu ka daba dhacayaa. Laakiinse faraskii wuxuu awood u yeelnaa in Mia uu cirka ula duulo si qurux badan, waa uuna badbaadinayaa ayada. Kadibna waxay faraskii kusoo celinayaan geedkii, halkaasoo aad meeshii ugu horreysay ay kusoo wadaayeen. Kadibna waxaa soo baxaysa faraskii hooyadiisa, faraskiina aad ayay ugu farxayaa in hooyadiisa u soo laabtay. Waqtigaasna aabaha ayaa markaan awooda inuu arko faraskii yaraa, wuxuuna la yaabayaan sida uu qurux badan ee Willy midabadii ka muuqday. Dhankana Mia ayadana waxay ogaanaysaa inaysan mar labaad arki doonin faraskan, aad ayayna ula murugoonaysaa. Laakiinse waxay isku dayaysaa inay tuso jacaylkii u qabta asaga, waxayna ku dhahaysaa, Willy kuma ilaabi doono. Intaas kadibna waxaa arkaynaa faraskii uu macsalaamaynaya Mia, sidoo kalena aad ayuu jeclaanayaa. Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa meeshii sixirka oo ay markii hore ku noolaayeen. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa Willy oo kasoo dhacaya laanta geedka Willy meeshii ugu halista badneed, taasina waxay ahayd abaalmarintii khiyaanadiisa. Filimkani maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana waa inaa muuqaalka like inoo saartaa.